وزارد أربعها دبدا دلك مريكنكا أيا كوية لسي دلك إماراتكو إنو مال قليي أو وحبضان أغبطي برامجكا قنطالها نوغلياركا إي كوريا دوغوي كدي ماركيو كسو إبسادي هو فرابضان دلك كوريا دوغوي كاسو غيمه سوغاري بغول مليون أو دولار كمريكنكا لعكتا أو إي كوريا دوغوي ناكو هرمانسي برامجكا دلك نوغلياركا sidaana waxa baahisay oo sidaana waxa sheeshaysay macadka baaritaanka arrimaha khaliijka oo xarunta soo aytay magaalada Washington wakaaladda wararka Anadol oo soo xigeenaysay qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay in eedeyntani loo jeediyay dalka Imaaraadku ay ku timi kadib markii warbixino iyo xogo sira uu helay macadka baaritaanka arrimaha khaliijka ee dalka Mareykanku warbixin ku saabsan arintaasi kadib markii lagu ogaaday oo laga helay xogo iyo macluumaad arintaasi ku saabsan in boxka ama emailada elektaroonikada ee uu leeyahay safiirka Imaaraadka ee magaalada Washington fadhiya Yusuf Al-Utayb kaasoo la jabsaday akoonkiisa emailka bishii Juun ee la soo dhaafay waxa warbixintu waxay leedahay emailka Mr. Utaybi waxa laga helay waraaqihii loo diray sanadkii 2015 kuwaas oo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ay helitaankooda ku sheegtay inay ka heleen hub qiimihiisu gaaraya 100 milyan oo dollar oo ay shirkadda Comrade ee dhinaca farsamada gaashaandhigga ee Kuuriyada Waqooyi ay hub ka heshay dalka Imaaraadka xanad gantaalo iyo manaafic iyo waliba boobayaasha fudud Mareykanku waxa ay Mr. Utaybi ka dalbadeen in uu waddankiisa arintaasi kala baaro sidii loo joojin lahaa in hanti iyo maalgelin la siiyo nidaamka Pyongyang ka taliya ee Kuuriyada Waqooyi waxana lagu sheegay in hubka noocaas iyo lacagaha noocaas ee loo gacan gelinayo nidaamka Kuuriyada Waqooyi uu u dhigmayo xadidaadii ugu dambeysay ee toos ah ee haysata dalka Mareykanka iyo nabadda caalamiga ah warbixinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka waxay sheegaysaa in heshiiska dhanka hubka ee Imaaraadka iyo Kuuriyada Waqooyi dhexmaray oo ku qabsoomay xidhiidh ay sameeyeen laba shirkadood oo kala ah shirkadda farsamada tiknoolajiyada difaaca iyo hubka uu gudoomiyo Faadil Saif Al-Kacbi oo ah saaxiib aad ugu dhow dhaxalsugaha Abu Dhabi Maxamed bin Zayed iyo shirkadda kale oo iyaduna u noqonaysa ama uu leeyahay mid kale oo isaguna aad ugu dhow qoyska xukumaa waddanka Imaaraadka ninkaasoo lagu magacaabo Maxamed Cabdiraxmaan Al-Baqir baaritaankan ay sameysay hay'adda arrimaha baaritaanka khaliijku waxay sheegtay in hubkan ay soo iibsadeen Imaaraadku ay ka soo iibsadeen Kuuriyada Waqooyi oo isticmaalay taageeradii ay Imaaraadku siinayay kooxaha hubaysan ee iskaga soo horjeeda dalka Yaban tan iyo bishii March ee sanadkii 2015 Imaaraadku waxa ay gacan siinayeen wadanka la jaarkay Saudiga oo iyagu abaabulay isbaahisi ay hoggaaminayaan gacan iyo taakulo siin military-ba siinayay xukuumadda caalamku ee taraafsan yahay dalka Yaman ee hoggaamiyay Cabdiroobo Masuur iyo waliba kooxaha kale ee maleeshiyaadka ee hubaysan ee wax iska caabinta loo yaqaano iyagoo la dagaalamayay dagaalyahanada kooxda Xuutiyiinta iyo xulafadooda ciidamada madaxweynihii hore Cali Cabdallaah